وزيرك وزارة عافيمات كسومالي لان عمر عبد الله بدي يوفت بلارن وهو قامين يو ايا سوغاري مغالة برعو اي قبل كتوكدير باهدا عافيمات كوضيال مدن اي مروين ايا سمي قام سر اللي اسودو اي وزيرك عافيمات كسومالي لان وسوين وغشق قين اي دردر قلنتا اي هول قلنتا وناجنتا اي تيينتا عافيمات كدالكا وچهدد سعودال كوزيرك هرومارنتا عافيمات كسومالي لان عمر عبد الله بدي ايا هيد انو مغالدة برعو سوغارسيو قلب عافيماد او باهي وينو او قبي قبالكو اقابكن ايا كوكوبنا اوكسجين مشيناد ناقسكو او كلدوان ايا شايباركي دقدقا هاي حنونك كوفر ساقالية طوبان ايا دو هرو يا اللي مغالدة برعو قلبكي شايباركا حنونك كورونا فايراز وزيرك وزارة دا هرو مارنتا عافيمادك سومالي لان عمر عبد الله بدي ايا كم هاد علي سودوين تلو سميي وحانو كورا ماي ان وزارة دا عافيماد kay ka go'antahay ilaalinta iyo tayeynta adeegyada caafimaadka ee dalka qalabkana qayb ka yahay horumarka wasaaradda waxana uu sheegay in aanu dhamaan xanuunki bulshadana looga baahan yahay inay islaaliyaan oo foojignaadaan hanaadiyad ugu mahadcelinaya soo dhawintii wanaagsanayd iyo shaqada joogtada ah ee gobolka ka socotay ee hormuudka u ahaa mar walba bada saabku maanta waxaan u soconaa halkan inaanu ku gudoonsiino maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka caafimaadka ee gudidada agabkii lagu baahida badnaa oo isugu jira saddex qaybood oo qaybta koowaad ay tahay waxaanu keenay 56 haamihii oksijiinta oo 56 kubay buuxaan oo aanu aaminsanahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba muxuu ahaa tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono hargeysa waxaan aaminsanahay maanta in wiiggii ama labadiigu hal marba loo baahnaan doono taas markaa culayskii qayb ay qaadaysaa waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilatoradii ama mashiinkii qofka marka naqasku ka soo bixi waayo ee haantana wax u tari weydo loo gudbiyey heerka loo gudbiyey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa oo saddexba oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo waxa kale oo sidnaa shaybaarkani waa run burcu ku yaala gudaheegii laakiin waxa loo baahanay mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsaa waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado kaasna waanu sidnaa waxa kale oo halkan ka ballan qaadaynaa oo dhowaan aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii sameynayay ama soo saaray oksijiinta laftiisii inaanu keenno marka ballanqaadkaasina waa ballanqaad dhaba waqti unbuu ku xidhan yahay iyo imaatin warshadii ugu horreysayna barbareed joogtaa waxaa lagu rakabayaa cusbitaalka hargeysa kuwa kan 27 socdaana gobollada ayaa la geynaya halka walaal waxaan ku jiraa wadadaal qaran oo aynu soo bilownay markuu xanuunkani bilaabmay halka waxaan sheegi lahaa hal qodob oo muhiim u ah xanuunku inagama tegin uu joogaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayid isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Aadan Caseer iyo maayir ku xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa wasiirka ku amaanay dadaalka waxqabadka muuqda ee dalka iyo sida uu ugu faa'iideyn yahay horumarinta caafimaadka bari ilaa galbeedna aanu nasan wasiirku anu mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo dadaal iyo juhdi dheer gaarsiiyay in qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland ka wasaarad ahaan uu ka hawlgalo awooddiisa iyo wixii uu haaban karaba inuu COVID-19 runtii dadaal weyn geliyey aad iyo aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadcelinaynaa ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba waxaa laga yaabaa imika bil keliya inuu inaga maqnaa ama wax ka yarba wasiirkaasoo markasta dadaal muujinaya waxqabad weynna jamhuuriyadda u qabta ayaanu maanta ku soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer waxaa aad iyo aad mahad u ah inaad gobolka markii 20 bil gudaheed adigoo u dadaalaya adigoo doonaya inaad meel geersiiso gobolkana gobol ballaadhan ah waxaan aad iyo aad u qirayaa uguna mahadnaqaya madaxda wasaaradda ee halkan joogta ee isugu ka kowga yahay ee agaasima cusbitaal ka mid yahay ee guddida la shaqeysa COVID-19 ka mid tahay sida hufnaanta ah ee dadaalka ah ee habeen iyo maalin baa ay soo jeedaan ay wax u qabanayaan baan wasiirku sheegayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa si weyn uga soo dhalaalay maamulka maaraynta iyo hagidda caafimaadka ee dalka isagoo gobollada dalka gaarsiiyay adeegyo kala duwan oo wax weyn ka tari doona horumarka caafimaadka Cabsa Farax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland